kulanti wacan asalaamu calaykum daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka xog iyo xaqiiq oo hadaayo kale aad ka daawataan telefishinka soomaali cable studio uu ku leeyahay magaalada muqdisho hadba mawduucan ba arrintii markaas taagan aynu barnaamijka ku gurfaynaa maalmahana waxaa aad u taagan arrinta la xiriirta matalaadda kuraasta gobolka banaadir ee aqalka sare ee golaha shacabka uu meel mariyey iyadoo taas ay jirto ayaa diidmooyin iyo dhaliilo meelaha qaar ay ka yimaadeen haba ugu badnaatee dhanka puntland oo ugu dambeyn kulankoodii golaha wakiilada ama baarlamaanka ay si cad uga soo horjeesteen haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in shuruucdii aqalka sare iyo golaha shacabka guddiga ay sameeyeen ee labada dhinac ahaa waxyaabo lagu daray ama markaas laga been abuuray oo siyaabo kale loo gediyey arrimahaasi si aan u lafagurno waxaan barnaamijka ku casuumay xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo kamid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana guddigaasi xubinka ahaa mas-uuliyiinta guddigani ku jiray ee marka hore soo dhow salaam ayaa dhammaan adiga iyo tiimkaaga Somali Cable TV. Xildhibaane, haddii aan usoo laabano arrintan ku aadan maqaamka ama matalaadda gobolka Banaadir ee kuraasta, dad badan ayaa waxay dhaheen heshiisyadii ama sharciyadii doorashooyinka ee xeerarka ahaa ee labada aqal xubnihii ka jiray ee wadajirka ahaa ay sameeyeen waxba laga bedelay. Marka mas-uuliyiintii ku jirtay guddigaas ayaad ka mid ahayd. ma sax miya markii aqalka sare uu ka soo gudbay ee golaha shacabka la keenay inaad wax laga bedbedelay bismillaahir rahmaan rahiim aad umahadsan tahay runtii arrinta ku saabsan matalaadda gobolka banaadir iyo sharciyadii aan ka soo diyaarinay guddigeenna waana aniga xogayaha ka ahaa sharciyo badan aan ka shaqaynaynay oo inaan dhammaystirno sharciga hore ee doorashooyinka ka tirsanaa ee loo baahnaa ee afarta ah mid ka mid ah ayuu ahaa sharciga matalaadda gobolka banaadir guddiga si wada jiray uga soo shaqeeyeen go-aanay ka soo qaateen waxay ku dadaaleen in sida sharciga doorashooyinka uu dhigaayo in matalaad laga siiyo gobolka banaadir aqalka sare taas ayaan ka soo shaqeynay soo jeedina badanaa jirtay oo annagu aan sameynay markii aan ka shaqeynaynay arrintaasi oo ilaa iyo saddex soo jeedin gaaraysay guddigana markii ugu dambeysay waxay go-aan soo gaareen in hal aragti la isla qaato waxaana soo bandhignay aragtidaasi oo guddoonkana aan la wadaagnay baarlamaanka hortiisana aan horkeennay taas oo dhigaysay in matalaad uu gobolka banaadir uu ku yeesho oo nambar ilaa iyo todoba xubnood aan soo jeedinay waxaan ka doodnay nambaro badan oo ka mid ah 15 iyo 13 18 wax lamida markii dambena waxaan go-aansanay soo jeedinteena inaan todoba ka dhigno guddiga sida loogu soo kordhiyo kadibna waxaa looga dooday baarlamaanka golaha shacabka oo ku saabsanaa inay go-aanka oo loogu talagalay inay go-aanka gaaraan wayna ansixiyeen oo waxaa lagu ansixiyey 13 xubnood inay noqoto marka sidaan u soo jeedinay ayaan ku keenay baarlamaanka golaha shacabka hortiisi waana laga dooday waana la ansixiyey 13 xubnood markii ugu dambeysay la ysku raacay marka wax oo isbeddela haba yaraatee ku yimid ma jirin cid ku samaysayna ma jirin aniga xogayay guddiga ahaa sidaasaan usoo bandhignay warqadihayna ku cadyihiin xildhibaane waxaa tahay xogeyihii guddiga loo xil saaray inay arrintaa ka shaqeeyaan marka waxaad leedahay wararka ka imaanaya xildhibaano ka tirsan labada aqal qaarkood oo sheegayaan in dokumentiyadii waxyaabihii lagu heshiiyey wax badan laga bedelay oo mid aan kiiba ahayn la geeyey golaha shacabka waxaa kama jiraan sidiisaba guddi haddii shaqo loo diro oo ay ka soo shaqeeyaan oo guddi baarlamentariyaana siday u shaqeynayaan waxaa xusaaya xeer hoosaadka baarlamaanka gaar ahaan qodobkiisa 33aad faqradiisa 5aad guddiga shaqada loo diro waxay xaq u leeyihiin markay soo jeedin ka sameeyaan inay la wadaagaan guddoonka guddoonka aragtihii ku darsanayaan iyadoo soo jeedinaya waxay geynayaan baarlamaanka hortiisa baarlamaankana waa looga doodayaa waxbaa lagu daraa waxbaa laga dhimaayaa kadibna waa la ansixinayaa marka shaqadii aan ka soo shaqeynay oo lagu daray taladii guddoonka oo lagu daray taladii xildhibaanada oo baarlamaanka si obena iyadoo saxaafadda joogta loogu dooday oo hadalladooda record gareysan wixii ka soo baxay ayaa la ansixiyey wax isbeddel ah oo wansintii xataa haba yaraatay ma jirin waxyaabaha aad ugu soo horjeestay ama qaybaha diiday waxaa ugu horreeyey aqalka sare oo warqado ka soo saaray kuna sheegay in sharci darro ay tahay howsha golaha shacabka uu u nasan waayey muddo toddobaada marka sidee ayaad u aragtaa haddii aqalka sare ay ka soo horjeesteen meelmaritaankeeda aqalka sare iyo guddoonkoodaba guddoomiyaha aqalka sare taladiisa waa madax bannaan tahay aniga waxaan rabaa dooda aan ka hadlaayo iyo macnaheeda inay ku salaysnaato dastuurka sida dastuurkeenna uu sheegaayo
هدي لقى هلا الشرع يقدر دوره شو إنك هير فدرال هدي لقى هلا الشرع يقدر حسبية ده وحقيقة هي الدستور كحقيقة هي قدوب كيس فرتني تضابط سوى هذا وشيء جاية وحقوق كل رفاق جرينا إنه هو الشرع يقدر دوره شو إنك هير فدرال جوانك جارستو ده وح إسكاله وما ذح بنان سيدا والدستور كغبو قالها شعب كبرلمان قال الشعب كان هو أنسية قانون كجاري بركة هروح حلوود الجوي سيدا يسكو فهمين قدونك لكن هدي الشرع الله صلابت والدستور كقيحة وواحد لقى هالله يعني الشرع يدور شو كيتها وحاول ما ذح بنان قالها شعب مركا ملا به كرو أرنتها سي أقل كسر وحبي كليين والدستور كيا بقيحة الشرع هديتها تاس الله راعها دعوة ugu badan ee ka timid waxay ahaayeen xeerarka kuwada ku aadanaa matalada ama maqaamka Muqdisho ee aqalka sare ayaana inta badan arimahaasi ka hadlayay marka hadii aqalka sare uu leeyahay kuraastan 13 ka ah ee la soo kordhiyay ee xildhibaanada qaarna ay sharci darro ku tilmaamayaan hanaanka awood qaybsiga aqalka sare qudhisna markii hore dhaliil fara badan ay ka jirtay iminka maxay kula tahay aragti ahaan in aqalka uu kuwada shaqeyn karo طبعا قولها الشعب كويحولي يا شغوين عيمن ودستور كشيء جاي وواضحة أقل كسران وحولي هي واجبات دستور يعني خب صدانا يتهاي وعط وان مبدي كشرين أو كلا قيحة يتسد أو خبو دستور كنا أرنت مثلا ده قبل كبنادر مرك الله جه الله بارلما أقل كسراء هراء سيدا نقول هاي دستور بكون وصل سالس سنين مرك الله جه فيري شرع جا شيء جاي أقل كسراء قاب كلاص ما ينها إيه فقرد تضباطن قدوك تضباطن إلا بعد قدوك تضباطن إلا بعد وحشي جا يا أقل كسراء إن دولة قبل دي ده أي كودي مادان سيس من يوي مادان سيدا نقول هاي ما أنت دولة بدلان وحكل هذا أقل كسراء كوي تمن حب نوت هل قد دولة كونفور قلبيد أما قل مدوك يقول هذا من سديد حب نوت فخر الداس هو بعد هاي بو لما تحكي لنا دستور أو سيس من إني كو قيب صدانا هاي سيس من نقوم قيب صن بلشدو لأن إني إسكت حركته أها سيدا وحقوق قيب صدى الصومالي أقل كسرة أقل كسرة نبلشدو نقوم ودي جرت قيبته هراء الشرع جاي إنتردكشن كيس في شيء جاي سديد تومك الجبل إنه قيمة سديد تومك الجبل ند الجبل كبنادر أو أدوكت هاي عاصمة الصومالي إني كنت على شعب كنا الإيجارة يعني بقول كيف صدني شن سيدا إحصائيات كي شيء جاي يعني يو إن كيس مايان وحمة ثلاثكم الله مركز الدستور كمو وصل وافق سنين هل كشرع جا هذا أن زوجي دين أنا جا قبل كبنادر اللي بوصل دري بوشدنا نسكت حركة دانتو أي وحلا ميلا وحنا الله وافجند دانا سيد الشرع جا هو قبوا الدستور سيد هراء هذا هذا أجر نوي هاي محارها الشرع جا أن كشغينين مركز سيد أدرتي دا مقر على هذا هاي أقل كسرة هدي حبناها اللي قد رأيو بالشرع دوانة يا أي واحد دستور وصل أيضا ومرك هرمين سجدي أنت أنا جا هذا الصميني وهو فقصي هاي دستور ك قبل كيان وافجني بلشوا يقولون أنا إسكت حركة دانو كل يوم إيش فرق يكجروا النمبر ك مركز ورا دستور ك كنتوني أفر وشيء جاي هذا ترى ده أنا كسو كرني درتي ده حجاري سال لحدني يتضبو تاز درتي ده إسكو يا تشينج ك دستور ك مو فقصي هاي بس مو فقصنا لوليها لكن كي ورا ده ما هو فقصنا هم ببطاطم هدي فقرد كويات هاي هدي لبات هاي هدي سدحاتك كل يوم وحكم مو فقصنا النمبر كاس محو كل سنة مرك كاس في شيء سياسة ده ما ممكن مركز يجري يا جوان كجاري أو سمي. For example مركز هرب برلمان كأساس شرعي الدور شو حق ولا هاي إنه سمي ما سمين دور دي اللي حتبان كأه لبضكني اللي حتبان كي ما دل على واحد جو آمينيسي. هشيش سياسة ده اللي جو آميني. هشيش كسياسة ده واحد اللي جو آمينينا. تاتا لي موسى وافق سنين غضب كدستور كل الربيعين اللي جو سمي أقل كسر. تاتا وحكي ده مركز دبعتا أقل كسر إنه سن قصة لي سنين واحد دستوريا أو غير دستوريا مركز هذا برلمان ك. سيدو شرعي الدور شو يكو قبة وحو وقت بدن قليه سي أي متلاد وهي اللي تقبل كبنادر أو عاصمة ضيع ويران الله وافجن لها الدستور واضح أقل كسر هذه مرك هرا نقول سي وح عن دستور هين أنباء مدحوين حشق حلي جزي سي أود اللي نقول سي أو ورق حتى شيء ين قليه شعب كيدو لكن إنه هوش سكوتي طلبان قليه شعب أو جرا عسكر مدح بنان أو قليه أقل جرا شعب ك هذه أقل كسر سدح يتوان كان كدريان سولما دي هكرو وا اقل لسودو دوباي او اسغنا ما شرعيت قلسناين اقل كسره markii hore oo ugu horeeyay ee Soomaaliya ay yeelato waa dawladdi 2016 kala sameeynaayo baarlamaanka ama si kala hadaan u jiraa baarlamaanka tobnaad ayaa waxa ka dhashay aqal kasare markii ugu horeeyay in la sameeyo habka uu ku waafaqsan ku sameeysmay aqal kasare wax dastuurka base u ah majrin bataatam dawlad goboleedna si siman u ma qaadan 18 gobol laga ma keenin bulshada oo dhan ma talaad kuma lahayn kaliya waxa la fiiriyay kontoni afar dastuurka dhigaaye seen u qaybsan karna heshiis siyaasadeed la gaaray bulshadii oo dhan waa lagu talgalay runtii nasiib xumaa ahayd
iyadoo madaxweynaha dowladdii hore uu ka mid yahay bulshada ka soo jeedo ama aada u degto gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ah bulshada Banaadiriga ee asal ah inta degan, ayagoo xukuumadda iyo dowladdii dadka ugu sarreeya ka mid ahaa, iyo waxay ka gaabiyeen inay sameeyaan aqalkii sare oo dastuurka la waafajiyo gobolkii Banaadirna matalaadiisa saxda ahaa ay ka helaan. Marka runtii waxaan aad u bogaadinayaa, ku ammaanayaa dowladda hadda jirta uu madaxweynaha uu hoggaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii baarlamaanka kalfadhigii toddobaad furitaankiisa iyadoo labada gole ay wada fadhiyaan si official uga codsaday in la sameeyo matalaadii gobolka Banaadir, iyo guddoonka baarlamaanka Mursal, guddoomiye Mursal iyo guddoomiye Jawaari oo runtii qaatay go'aan taariikhi ah oo arrintaasi dastuurka in la waafajiyo matalaad saxna ay helaan dadka gobolka Banaadir dega. Marka aadan ugu ammaanayaa, waxayna tusaale u tahay sida loogu soo dhowaanayo cadaaladda iyo dastuurka in la dhaqangeliyo, lana hirgeliyo. Waa tahay waxaa la leeyahay arrintan dowladda Soomaaliya waxay ka leedahay dana siyaasadeed oo waxaa la leeyahay 13-kan hataa la dhiibay dhibaatooyin badan hortaagan. Marka ma kula tahay in madaxweynuhu uu markaasi dana siyaasadeed kalaha isagu gadaal ka riixayay in aan tahay meel marto dowladda? Horta marka laga hadlayo maqaamka Muqdisho oo arrin gaar oo imaan doonto, iyo matalaadda gobolka Banaadir go'aanka gaaristiisa, xukuumadda iyo madaxweynaha iyagu ma ahayn dadka si gaara loogu rabay ee mas-uuliyaddaasi waxaa si toos u qeexaya dastuurka golaha shacabka laga rabay. Haddii tallaabo horumara la qaado, waxaa laga yaabaa in la siyaasadeeyo. Madaxweynaha ofishiyaali wuu codsaday. Madaxweynaha degmada waa beri uu ku dhashay, degmada aniga ku dhashay waa beri uu ku dhashay asiga. Dadka wuu kala yaqaanaa gobolka Banaadir macnaha uu leeyahayna wuu fahmayaa. Wuxuu codsaday ofishiyaali dadka ku dulman gobolka Banaadir xuquuqdooda inay helaan. By the way, si kale haddaan idhaaho, Soomaaliya qabiil wax ku qaybsataa, aqalka sare qabaa'ilada wax ku qaybsada. Qabiil waxay leeyihiin 17 xubnood ay aqalka sare ku leeyihiin, qabaa'ilo gaarna waxay ku leeyihiin 14, kuwana 13, kuwana 8. Qabaa'ilada kale oo beesha shanaad la yiraahdo gabi ahaanba waa lagu dulmiyey hal xubin ugu yaraan. Aan filayaa inay tahay inay hadda ku leeyihiin amaba labo. Marka sidaas darteeda waxaa laga shaqeynayaa in dastuurka la waafajiyo, cadaaladdana loo dhaweeyo. Madaxweynaha marka dulmi ma ogolaan karo. Waxa uu ka shaqeynayay, uu codsigaas u dhiibanayay inuu muujiyo sida uu rabo dalka inuu cadaalad u gaaro, nabadgelyo lagu helo. Dadka ku dulman ee gobolka degan iyagoo qabaa'ilo kale oo kala gedisan ka soo jeedo, laakiin bulshooyin waxaa jirto aanba wax matalaada ku lahayn. Marka madaxweynaha xaq uu leeyahay, ninka dastuurka dhowri lahaa ahaa siyaasadna ma ahayne matalaad maqan oo xukuumaddii dowladdii hore ay ku guuldareysatay in la sameeyo ayuu ka shaqeynayay, wuuna codsaday. Runtii maantana waa sameynay, annagana waa u taagnay, annagoon xildhibaan ahayn aan ka hadlaynay in bulshada aan matalno ay matalaad ay ku yeeshaan aqalka sare marka la sameynayo. Xasan Sheekhaana markaa madaxweynaha dalka ka ahaa. Marka sidaas darteeda arrin siyaasadeed ma ahayn, arrin u taalla waxay ahayd gobol, maxay rahay baarlamaanka. Baarlamaankana wuu ka shaqeeyey intii aan awoodnay waqtiga hadda la joogo, uga cadaalad sanaydna waa sameynay. Runtii intaa in ka badan uu balahaa gobolka Banaadir inuu helo, laakiin sidii aan wax isugu soo dhaweynayna inta ugu saxsan ahayd. Ugu dambeyntii habal kala dadaal badnaado, waxaa jiray xildhibaano habeen iyo maalin iyo siyaasiyiin u taagnaa gobolka inuu matalaad helo, oo makarofano u watay oo dowladda ku dhaliili jiray, idinkeedii ku dhaliili jiray. Maanta waxay ayagu aaminsan yihiin inay guushii gaareen, laakiin ujeedada la isweydiinay waxay tahay 13-kan yaa maamulay? Yaa maamuli doono marka la qaybsanayo. Okay, xildhibaanada oo gobolka Banaadir xuquuqdoodii hala raadiyo dhahayo makarofanada haystay, runtii waxaa ka mid ahaa dad badan oo dowladdii hore ku jiray oo mas-uuliyiinka ahaa oo xilal gidisan kala soo qabtay. Qofka marka mas-uuliyaddiisa markuu haayay sax tahay inuu maamulo sida ay wax ula muuqato oo cadaalada. Horta marka hore shaqadoodii iyagu ay soo gaabiyeen. Ta kalena Soomaalidu waxay tiraa guusha waa dad badan tahay, laakiin guuldarada waa dad yartahay, waa la isku eedeynaya. Gobolka Banaadir matalaadiisi xuquuqdeeda in la helo si ofishiyaali baarlamaanka sharci ka soo saaray oo in matalaad loo helo wuu ku ammaanan yahay. Labo, madaxweynaha codsaday in arrintaasi la dardargeliyo guddigeenna. Oon ani xogayaha ka ahaana, habeenna waxaa jirtay sidaan u galna laba saaxiibeynimo shir aan ka bixinay salaadda subax markii qadiyadan laga hadlayay. Juhdi badanaa la geliyey si lagu heli lahaa matalaadda gobolka Banaadir iyo dadka degaba. Marka waxaa ammaantiisa iskale baarlamaanka, guddoonkooda, madaxweynaha iyo guddiga ka soo shaqeeyay. Xaqiiqatan mas-uuliyaddaasi waxay si gaar u taaban doontaa baarlamaanka ama guddiyo gaar ah loo saaro
oo qaab siyaasadeed isugu keeni doona laakiin xaqiiqatan mas'uuliyadda waxa si gaar u taabanaysa baarlamaanka tashi badan ugu jiri doona xaqiiqta qaar waxay sheegaysaa ama warar hoos soo baxayo aan xaqiiq jir waxay sheegayaan in lagu saleyn doono sida muqdisho loo doogo gaar ahaan qaabka hadda degmooyinka loo maamulo kale maya habka loo qaybinayo 13 ma noqon doonto habkii 4.5 ahaa banaadir markii la rabo xubnahaasi qaybintoodii in go'aan laga gaaro faktoro badan in la tixgeliyay noqonaysaa koob gobolka banaadir wuxuu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya qaab qabiil ma yeelan karo bigaas caasimadiya ku dhex taala sidaas darteeda waa nooc un maamulad inay ka helaan bulshooyinka kale ee degan maadaama shacabka ku nool shacabka Soomaaliya kala barkeeda wax ka yar ay gobolkan banaadir ay degan yihiin labo bulsho waxaa jirto gobolka banaadir degan oo matalo oo banaadir la dhaho oo aan wax xuquuq ah hadda gobolka aanan kulahayn aan kulahayn aqalka sare wax matalada waxaa jirta bulsho kale oo deegaankan degan oo asal ahaa oo ayagana ay xuquuq ay ku leeyihiin marka go'aanka wuxuu ku saleysnaan doonaa prioritization la sameeyna sidii loo kala mudan yahay dadka degan waa la tixgelin doonaa waa loo tixgelinaya caasimada dalka waa laakiin in maamulo goboleedka loo dana siyaasadeed kale xuquuqdu ugu tiro badnaa ee gobol aqalka sare haysta ina dhaan masuuroob iso ama maansixin sharciina ma ku saleysan wax suuroobayna ma arintan dadka waxay ka fiirinayaan waxa kamida hadii laga soo gudbay arintii in la helo matalada kuraastan waxa loo soo gudbay ka daran oo aan se loo qaybsanaya oo la leeyahay hadaba dadka aadka u raadinaya ama beelaha aadka u fuujin waxay kamid ahaayeen beelaha hawiye iyo beesha shanaad oo banaadiru ay saameyn badan ku lahaayeen hadii ayada ay timaado ku dhawdo ma ku heshiin karaan inay qayb cadaalad u qaybsadaan inaad ogtahay in kala maqaan hawiye waxay ku leeyihiin aqalka sare mataladay ku leeyihiin macnaheedana markii waa laga hadlaa aqalka sare mataladooda la dhaho iyaga ugu horeynaya maaha bulsho oo gobolka qayb kamid a magaca waa guud ee qayb kamid a oo gobolka degan oo annagana la degtaa jirto laakiin annaga ugu horeynay marka yaa kow ah kabacdi mataladay ku leeyihiin haddana bulshada kale siday u kala horeeyaan a loo siinaya laakiin xuquuqda asalka ah bulshadii gobolkan degnayd oo ku qadsan yaa tixgelinta ugu horeeya iska ay yeelan doona waa tahay marka xeerkan la meel marinayay kuma jirin beel hebel iyo beel hebel ayaa kuraastan muhiimad yeelanayo isku duuduubaa lagu ansixiyey oo ah gobolka banaadir matalaad helo soo biri lama dhihi karo gobolka banaadir cid kasta oo dukaan kule xilay waxay xubinay ka helaysaa waxaa loo qaybin karaa qaab siman soo lama dhihi karo lama dhihi karo hadda tusaale maamul goboleedyaha dalka ka jira puntland waxaa ku nool dad badan oo koonfurta ka qaxay oo deganaa jirta markii aqalka sare matalaad ay soo dirsanaayeen ma dhihin dadkaasaa dukaan ka furan guryo ugu yaala ganacsi kule ma dhihin waxaa jira aqalka sare dowladda puntland waxaa jiro xildhibaano ka soo jeeda oo ka tirsan xildhibaanada beesha shanaad lama dhihin puntland deegaankiina uu yahay matalaadani lagu siinaa waxaa loo qaybsaday dadka deegaanka iyo qaab qabiila laakiin sababta dadka qaar ay u dhahayaan waxbaan ku yeelanaynaa horta waxaa kow ka ah dalkan gobolkan banaadir laga hadlaayo caasimadiya ku dhex taala caasimadiya marka waa inay represent gareysaa bulshada qaybaheeda kala gedisan laakiin maamul goboleedyada kaleba sidaas kuma dhisna marka sidaas darteeda 4.5 nama noqonayso si oo equala loo qaybinayo qabaa'ilada wax ku qaybsanayaana ma noqonayso waxay noqonaya tixgelin iyo kala horeyn sida loo degan yahay dadka asalka u ahaa oo kow ah maadaama qabaa'ilada kale ay degan yihiin tixgelinaa lagu siinayaa siday gobolka ugu soo kala horeeyeen laakiin guud ahaan noocun maa representation oo bulshada qaybaheeda kala gedisan inay ka muuqato saasaan islahay markaan anu aragtideeda ka hadla waa tahay laakiin aragtida ma kasoo gudubno ilaa hadda ma jirto wax cad oo la ogyahay oo ah cidda qaybsanaysay qaabka loo qaybinay cidda qaybsanaysa way caddahaaba ma la dhahaayo 13 xubnood ee la siiyey gobolka banaadir maamul goboleedyada iskale ma la dhahaayo gobolka banaadir xuquuqdiisa way maqneed bulshada degana waa la yaqaanaa factorisa aasaas u noqonaya sidee loo kala siinaya tan factoriskaasa la taxaya habkaasa lagu qaybina waxaana mas-uuliyadeeda yeelan doona baarlamaanka sharci ahaan marka sharcigan ama xeerarkan la sameynayay soo ma habooneen inaad ku soo xustaan sida wax loo qaybsanayo mas-uuliyadda ugu horreysa waxaa ahayd horta in la aqbalo soo jeedinta annaga aan samaynayn wax kalena siyaasad ahaana lagu heshiinaya waa tahay maamul goboleedyada ilaa hadda sida cad uga soo horjeesta waxaa ka mid a puntland oo golahoodii baarlamaanka marka ay shireen matalaadda si cad uga soo horjeesteen kuna tilmaamay shuruucdaasi qaab qaldan in loo maamulay aragtidaada ah inay ka soo horjeestaan waa sidee wallahi soomaalida waxaa jira dhibqabo intuusan hadlin dheefqaba ahaadasho puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada markii aqalka sare ay qaybsanaayeen nambarada ugu badan xubnood senatara ay ka helay 11 xubnood ay haysataa markii deegaanada dadkaas ka soo jeeda loo fiiriyana
guud ahaan marka la dhowo 17 xubnood ay haystaan marka ayagiya dhinacooda wuxuu jiraa tirada ugu badan ee dowlad goboleed hadii reer reer la yiraahdo nambarada ugu badan dhinacooda ay jiraan marka ma ahan inay hadda dhahaan matalaad ma yeelan karto ama waa sharci darro arintaas waxaan u arkayaa sad bursi dheeraad ay sameynayaan saameynta ah in arintan maqabta ay si kala fogaaneyso madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada halka ay isaga soo dhawaanayaan shacabka gobolka Banaadir madaxweynaha baarlamaanka wuxuu ka shaqeynayaa wax dastuurka waafaqsan uu ka shaqeynaa mas'uuliyadaasi asiga iskale qofkana hadii uu ka shaqeynayo inuu cadaalad uu tixgeliyo jiritaankiisa sii zaa'idahay marka madaxweynaha uu ku mahadsan yahay waxay ku kala fogaanayo male mana leh xuquuq maamul goboleedyada u taala inay dhahaan shuruucdii baarlamaanka soo saarayaan influence ku yeelanayna macnaheeda maaha sharciyadaas baarlamaanka dastuurka siinayo maamul goboleedyada xildhibaanay ku leeyihiin matalaaday ku leeyihiin aragtida ay qabaan waxay ku diidi karaan inay wax ogolaadaan ama ay diidaan ayagoo soo marsiinaya xildhibaanada iyaga matalaada ugu ah golaha shacabka gobolka Banaadir ka soo jeeda haddii aan ka gudbo arrintan ku aadan matalaadii wax sida loo qaybsanayo mar kale waxaa muuqanaysa haddii doorasho qofii cod la aadayo xitaa in dad fara badan oo aan gobolkan degin oo og iyagoo markhaati ka ah gobolka inaysan degaan ku lahayn doorasho ka dhex samaystaan ma ogolaanaysaan in goobo doorasha oo sida Shangaani Cabdulcasiis dad ka soo jeeda Sooli Sanaag iyo gobollo lamida inay looga codeeyo arrintaasi waxaa qeexaya heshiisyada siyaasadeed ee hore loo sameeyay iyo sharciga doorashooyinka hadda hor yaalla ee deegaameynta maanta looga hadlaya haddii kuraasta sababo amni ama siyaasadeed darteeda aan lagu qaban karin doorashada deegaanadooda waxaa la geeni karaa magaalada Muqdisho hore waxaan ognahay doorashadii hore 2016ka kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland ka soo jeeda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho maadaama difference siyaasadeed uu jiro maamulka Soomaaliland iyo dawladda federaalka wax dhib ma ahan horeyna way u dhacday haddana dhib ma noqonaysa in doorashadooda ay noqoto magaalada Muqdisho maadaama ay tahay caasimada Soomaaliyeed oo dhan kulankii baarlamaanka waxyaabaha looga hadlo waxaa ka mid ahaa in xildhibaano kuraastii deegaanadoodu ay beddesheen isla markaana xildhibaan walba haddii deegaankii dadka wuxuu qaban waayo is leeyahay dadkan waa kugu dhagayaane kuwo kale u tag adiga xildhibaan ahaan ma laga yaabaa inaad gobolka Banaadir kusii ka wareejisato oo deegaan aad is leedahay saaxiibadaa jooga geysato kuraasta oo deegaan doorashadooda annagu aan sameynayna guddi ahaan horta kuraasta baarlamaanka way qaybsanaayeen waxay u qaybsanaayeen qaab dowladu goboleed inta tirada badan kuwana Jubbaland laga soo doortay ee caasimadooda Kismaayo ahayd kuwa Koonfur Galbeed laga soo doortay Baydhabo kuwa Puntland laga soo doortay Garoowe annaga waa sii daadajinay oo waxaan u sii daadajinay inaan geyno ilaa iyo heer gobol for example kuraasta taalay Jubbaland dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka kooban tahay 3 gobol oo Jubbada Hoose Jubbada Dhexe iyo Gedo kuraastii Kismaayo wada taalaan waxaan sameynay inaan u kala wareejino inaan Jubbada Dhexe iyo Gedo aan kala geyno marka kuraasta waxaan ku distribute aan ku qaybinay isla dowlad goboleedka goboladeeda marka ma jirin tusaale aniga Banaadir lagu doortay kursiga Banaadir inta laga qaadin lama geynin Puntland lama geynin laakiin gobolka Banaadir lagu qabtay waxa laga yaabaa degmooyinkiisii in degmooyinka dhexdiisii la kala dhigay weliba hadda degmo ahaan annagu ma u qaybin gobol un baan geynaynay gobol un baan geynaynay kuraasta lagu soo dooranayo gobolka Banaadir waxay ku qoran yihiin gobolka Banaadir kuraasta lagu soo dooranayo Jubbada Dhexe Jubbada Dhexe kuwa kale Jubbada Hoose magaalada madaxdeeda ka qaadanay goboladiyan geynay marka dadka qaarkooda waxay ku sameynayaan sida iyaga ay u arkaan markaasi waxay leeyihiin kursigaa meeshii lagu doortay laga wareejiyay kuraasta Koonfur Galbeed ka imaaneysa sanadka hore Baydhabo lagu doortay sanadkan gobolka Bay oo kaliya laguma dooranayo Bakoona waa lagu dooran doonaa Shabeellada Hoosena waa lagu dooran doonaa marka qofka duu yiraa aniga waxaa laygu doortay Kismaayo oo Jubbada Hoose ah haddana in lagu doorto waayo mas'ala kale waaye laakiin anaga waxaan ka shaqeynaynay inaan sii kala furfurno oo gobollada aan geyno by the way qabaailadana qabiil kasto hal meel cayiman Soomaali degan adiga xataa iima sheegi kartid qabaailada degmooyin kala gedisan gobollo kala gedisan ay degi karaan marka waxaa laga yaabaa inuu imaado musharax siyaasi A iyo B oo kana uu ku xoog badan yahay gobol hebel kana gobol hebel uu ku xoog badan yahay inay aragti ahaan isku qabsadaan saxaafadda ay isku mariyaan laakiin kuraasta aan daadajinay kuraastii dowladda goboleed taalay waaye waxaana gaarsiinay heer gobol aan u sii dejinay aashan qofka xamruuna dega markana dega marka wa geysan karaa
oo aqalkii matalaad kule isqabqabsigan murankaas uu haray runtii way dhici doontaa baarlamaanka 12aad waxaan rajaynayaa iyo aqalka sare kalfadhigiisi ama golihiisi labaad in uu noqdo mid si cadaalada waafaqsan dastuurka ay matalaad sax ah ugu helaan maamul goboleedyada iyo bulshada uu matalayaba marka waxaan rajaynayaa annagana intii aan qaban karnay hadda inaan qabanay qaybinteedana in lagu tixgeliyo bulshooyinkaasi ku dulman mas-uuliyadda iyo qaybta ugu badanna ayaga ay ku yeeshaan insha allah saas ayaan rajaynayaa hadii ilaahay raadi. Mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxauna xubinka ahaa guddigii baarlamaanka ee ka shaqeynaya labada dhinac ahaa arrimaha doorashooyinka iyo xeerarkii muranka badan dhaliyey ee ugu dambeyn goluhu uu meel mariyey. barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdicasriil, waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanada gacantiga siinayay oo ay ka mid ahaayeen Cusmaan Sayid Cali iyo weliba kaamiradu Faarax UK iyo Cabdiraxmaan ay gacantiga siinayeen. Waa baadi isku duban oo idin leh nabadgelyo.